السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما أنت وحدوني إن شرحنا فيلم شيك رواية ذا وفرنسيس أولير هذا وأيسون نقدين. فيلمكو وحوكو بلعبنا يا مجالة أن الجرنين أو فرنسيسا هل كاسو مالين ضد بدن أو دينتيسون ولا ذين كان سو بحيح بعلها. يدو أن الجرنين سببته. سيدجن أي ضد أقل قليان يجو صعد أمسن هل كا ضد كمشي تجنا أي دعوان يان يجو أو يابن مركي ضد كيسيبتين. قلها ديجان كأي شيء شرع وجه ليين أرنتن. igu sidoo kale waxay ku jahwareersan yihiin sida dadka caadiga ah ugu jahwareersan yihiin oo kale maayarku waxa uu daboolka ka qaaday in dunida oo dhami ay soo food saartay xaalad isku mid ah waqtigan sidoo kale qofna ma garanayo waxa keenay inay soo noolaadaan ku dhintay qiyaastii ugu horeeyay in ka badan 70 milyan oo rag iyo dumar ah ayaa soo noolaaday oo adduunka oo dhan ah waxana wali socota tirinta magaaladoodu oo kaliya ku dhawaad 13 kun oo qof ayaa dib u soo noolaaday qulqulka dadka dhintay ee ka soo baxayna quburaha ayaa socday ku dhawaad 2 saacadood sida muuqata dadka la soo celiyay ayaa isugu jira rag iyo dumar dhintay 10 sano ee la soo dhaafay kadib markii la tixraacay diiwaanka dhimashada waxaa la ogaaday in dadku ay ka kooban yihiin dadka da' walba leh laakiin in ka badan 65% ka mid ah waa ay ka weyn yihiin da'da 60 sano jir hal shay ayaa ay ka siman yihiin dhammaan shakhsiyaadka soo noolaaday dhammaantood waa caafimaad qabaan si ka duwan xaaladooda dhimashadooda kohor si dadkan looga ilaaliyo wadooyinka oo loo siiyo hoy maayarka ayaa amray in la geeyo xarumaha bulshada deegaanka iyo hoolalka waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in la isku keeno dhammaan dadka soo laabtay si loo aqoonsado in dib loogu celiyana reerkooda sababtoo ah hadda waa muwaadiniin qaran waxayna mudan yihiin xuquuq gudigu waxay si wada jira u qiyaaseen in dadka soo laabanaya lagu hayo xarumaha muddo 3 ilaa 6 bilood ah kadibna shirka ayuu soo gebagabeeyey dhowaan qolalka hurdada ayaa la bilaabay in loo diyaariyo halkaas oo shakhsiyaadka la dejin doono iyadoo loo eegayo jinsigooda iyo da'dooda shakhsiyaadka la soo nooleeyay waxaa ka mid ahaa xaaska duqa magaalada Martha qof baa u keenay duqa magaalada laakiin waa uu diiday inuu arko oo gurigeedii ayuu u diray xubin ka tirsan golaha deegaanka oo lagu magacaabo Isham kaasoo waayay wiilkiisii 6 jirka ahaa ee Salfayn sanada ka hor isaga iyo xaaskiisa Frankuy waxay aadeen mid ka mid ah qolalka jiifka iyagu raadinayay ilmahooda intii ay soo socdeen waxay arkeen dad badan oo soo noqday kuwaas oo la tijaabinayo lana wareysanayo dadka soo noqday ayaa u muuqda kuwa aan shucuurtooda muujin maadaama ay meel fog ka eegayaan dadka oo aanay waxbana ku darsanayn lamaanuhu waxay tusinayaan sawirada Salfin saraakiisha kuwaasoo weydiisanaya inay sugaan wax kale oo loo sheegay inay ilmaha guriga geyn karaan ama ay kaga tegi karaan qolka hurdada haddii aysan diyaar u ahayn markii ilmihii uu soo istaagay waalidkiisa hortiisa aad bay u naxeen kadib guriga duqa halkaas uu kula kulmay xaaskiisii geeriyootay markii ugu horreysay waxay u dhaqmaysaa sidii inaysan weligeed tegin waxayna weydiisay sababta uu u soo daahay dhanka kale rajel iyo saaxiibtiisa shaqada Ishaam waxa ay ku sugan yihiin gurigeeda iyadoo ay wareerinayaan waxa socda ninkeeda Maathi ayaa ku dhintay shil baabuur 2 sano ka hor balse mar hore ayaa ay ka samirtay dhimashadiisa sidaa darteed ma hubta inay dib ugu soo dhaweynayso nolosheeda maalintii xigtay ee shaqada Ishaam waxa uu sheegay in wiilkiisa uu la mid yahay sidii hore ilaa dhimashadiisii wuxuuna u dhaqmaa sidii aanan waxbana iska bedelin waxa kale uu weydiiyey Rijaal haddii ay qorsheysanayso inay Maathi guriga keento laakiin Rijaal ayaa soo xirtay wada hadalkii golaha deegaanka ayaa mar kale shir la yeelanaya maalmo kadib waxayna ka walaacsan yihiin shaqo la'aanta imaan karta iyo dhibaatada guriyeynta mustaqbalka waxaa intaa dheer dadka soo laabanaya waa kuwa gaabis ah oo aan si fiican u shaqayn karin aanan ahayna sidii hore ay u shaqayn jireen goluhu waxaa kale uu ka hadlayaa in dadka dib loo soo nooleeyay ay il daran yihiin saameyn ka dhalatay arrimahan sida miyir beel daran jahwareer iyo hurdo la'aan iyo la yaabid laakiin sabab qariib ah awgeed howlahooda shaqo inaysan dhaawacmin kadib waxaynu aragnaa Maathi oo ku soo noqday shaqadiisii qurxinta si kastaba ha ahaatee wuxuu la mahadsan yahay oo keliya wuxuu hadlaa marka dadku la hadlaan
marka hore rajal wali isku ma deeyin inay hesho wax yar kadib dhibaato kale ayaa ku soo baxaysa golaha marka dadkii soo laabtay ay bilaabaan inay baxaan oo ay u baxaan duurka habeenkii ilmi baarayaashu waxay aaminsan yihiin in laga yaabo inay isku deeyaan inay raadiyaan aag ay yaqaanaan ama ay dhici karto inay sabab u tahay khibraddii argagax lahayd ee geerida si loo xaliyo dhibaatada dhakhtar lagu magacaabo Gardet ayaa soo saaray dawo dejinaysa oo ku shaqeynaysa kaliya kuwa soo laabtay waxa kale oo uu tababaray waardiyaha qolalka jiifka sida ugu celin karo inay u socdaalaan duurka habeenkii intuu u kurgeliyay dadka hurday ee soo noolaaday wuxuu arkay maathi oo xidhanaya dharkiisa kadibna banaanka aadaya waardiyihii waxa uu ku andacoonayaa inuusan sidan sameeyo habeen walba kadibna uu shaqadiisa aado dhakhtarka ayaa la yaabay arrinkan qariibka ah kadibna u dabagalay maathi shaqadiisa halka waxa uu ku arkay koox dad ah oo kuwii soo noqday ah oo shir ku leh sida laga soo xigtay waardiyaha waxayna sameeyaan tan maalin kasta maalin maalmaha ka mid ah rajil waxay ku soo laabanaysaa guriga markay shaqada ka soo tagtay waxayna aragtay maathi oo daba socda labadubana ma wada hadlin oo gurigoodii ayaa ay ku sii jeedeen dhakhtar Gardet oo u kuurgelaya dhaqanka maathi ayaa daba socday iyaga markii habeenkii la gaaray ayay isu soo dhawaadeen oo wada sheekaysteen guriga duqa magaalada wuxuu qabanqaabinayaa xaflad uu maarta dib ugu soo bandhigo xubnaha qoyska si kastaba ha ahaatee inta la cashaynayay ayay joojisay hadalka oo waxayna aaday dhinaca duurka daryeelaheeda ayaa sheegay inay maalintii oo dhan ku wareegto daaradda duuqa magaalada ayaa raacay xaaskiisa oo isku dayayay inuu ku soo celiyo miiska laakiin waa ay sii socotay iyadoo aan wax sharaxaada loo lahayn shirka golaha ee xigay gabar ayaa soo bandhigaysa xaqiiqda ah inay dadkan soo noolaadaan ay ka dambaysay inay leeyihiin jir heerkulka ka hooseeya qofka caadiga taas awgeedna waxay tusinaysaa sawirro cadcad oo ay qaaday thermal camera marka goluhu waxa uu go'aansaday inay howlahooda ku dabagalaan kamaradaha ku xiran buufinada hawada gala ujeedadooda ugu weynna waxa ay tahay inay wax badan ka ogaadaan kulanka habeenlaha ee dadka soo noqday ay qabsadaan marka qaybta ugu horreysa ee warbixinta ay yimaadaan wax la yaab leh ayaa la helay dhammaan dadka soo laabtay ha ahaadeen kuwo yaryar ama ha weynaadeen waxa ay daboolayaan masaafo dhan ugu yaraan 9 mayl maalin walba waxayna ku dhameeyaan shirka iyagoo sheegay inay marka xog badan la helo ay tilmaami karaan waxyaabaha ay isaga egyihiin iyo inta jeer ay isu imaatinka dadka soo laabtay sameeyaan maalin maalmaha ka mid a rijel iyo maathi waxay quraxaysanayeen hare agteeda rijel oo ka shakisan soo noqoshada maathi ayaa hadda agtiisa ka dareemaysa deganaasho dadka soo laabtay ee ku sugan harada waxaa si fudud loogu aqoonsan karaa duwanaashahooda lamaanuhu waxay halkaasi kula kulmeen dhakhtar Gardet wuxuuna u sharaxay dhaqanka maathi rijel waxa uu u sheegay inuu si dhaqso ah uga soo kabanayo dhaawaca habeenkii rijel waxay maqashay sanqad waxayna timid ardaageeda dambe waxayna ogaatay inuu dhakhtarka u soo raacay gurigooda markii uu weydiiyey su'aasha wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu ka caawiyo sidii ay ula qabsan lahayd xaaladda isagoo ku andacoonaya inuu garan karo xaaladda ay dareemayso wuxuuna weydiiyey haddii ay ogtahay in maathi uu soo tooso habeenkii si uu aado shaqadiisa rajal waxay sheegtay inuu dhib ku qabo hurda seexashada waxayna ku adkaysatay ninkeeda inuu caadi yahay kadib marka ay ka soo tagtay waxay ku soo laabatay qolka hurdada waxayse aragtay maathi oo soo jeeda waxa uuna weydiiyey inay qof la hadlaysay balse been bay u sheegtay oo waxay tiri cidna lama hadlayn maalintii xigtay ee shaqada maathi wuxuu u soo gudbinayaa ribortkii madaxdiisa laakiin warbixintiisa wax macno ah ma samaynayso xitaa marka maamulaha uu sharxo khaladaadkiisa maathi ma fahmayn sidaa darteed waxaa hoos loogu dhigay qaybta farsamada ee shirkadda halkaasoo dadka kale ee soo laabtay ay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan shirka golaha deegaanka ee xigay saraakiishu waxay caddeeyeen in habdhaqanka dadka soo laabtay uusan caadi yara ahayn waxayna muujiyeen dareenno kala duwan iyadoo ay raacdo inay isku dayayaan inay ka shaqeeyaan shaqooyinkoodii hore si ay u abuuraan humaag caadi ahaansho ah habeenkii maathi wuxuu u soo labistaa iyadoon raajil ogeyn wuxuuna aadaa shaqadiisa markan dhakhtarku waxa uu maqlayaa waxa ay ka hadlayaan dadka soo noqday
kulamadooda waxayna u muuqdaan inay si caadi ah uga hadlayaan maabka magaalada iyo aagga magaalada dhanka kale. Willie Salfine wuxuu toosay saqdii dhexe wuxuuna garaacay dhanka hore ee albaabka isagoo doonaya inuu ka baxo. Waalidkii ayaa aad uga walwalsan xaaladiisa. Dugsiga ayaa sidoo kale ku wargeliyey inay selfie u kaxeeyaan meel kale sababtoo ah wuxuu ka baqayaa caruurta kale. Hooyadii oo ohaynaysa ayaa tiri, waxa uu rabo inuu sameeyo waa inuu naga cararo. Sidoo kale xaaska maayarka ayaa iyaduna isku dayaysa inay ka baxsato oo ay ka boodo xayndaabka, balse maayarka ayaa hor istaaga. Maalintii xigtay ayuu maayarkii Rajal kala hadlay naagtiisa, waxa uuna ka walaacsan yahay in maalin uun uu habeenkii soo tooso oo uu waayo, balse Rajal ayaa ku andacootay in ay aayahooda tahay. Waxaa cad in dhammaan dadka soo laabtay isku dayayaan inay ka baxsadaan guryahooda oo ay isku soo baxaan, laakiin ma jirto cid kala saari karta waxa ay ka hadlayaan shirarkooda habeennimo. Rajal waxay aaday dhakhtarka Carget maalintii si ay u weydiiso sida ay uga caawin karto Mathi inuu caadi ku soo noqdo, laakiin dhakhtarku wuxuu u sheegay in aanay dib u soo celin karin siduu ahaa ka hor inta aanu dhiman. Waxa ugu badan ee aynu samayn karno waxa weeye inuu xusuusto wax kasta oo dhacay dhimashadiisa ka hor. Dhakhtarka waxa kale uu tusinayaa kilibka Mathi oo sheegaya inuu Rajal la kulmay 2 toddobaad ka hor, markaasna 2 sano ka hor ayuu dhintay. Rajal waxa ay lumisay dhammaan rajadii ay ka lahayd ninkeeda dib u soo celiso, waxayna ku laabatay gurigeedii oo keliyana waxay ku baraarugtay aa kale. Wardiyaha ayaa ka ogaaday inuu Mathi iyo kuwo kale soo laabtay oo ku dhex sugan ardaaga xarunta, wuxuuna amray inay kala tagaan, isla markaasna waxay goobta meel u dhow laga maqlay qarax xoogan. Intaa kadib dadkii soo laabtay ayaa qaraxyo dhowr ah ka fuliyey magaalada oo dhan. Dhammaantood waxay yimaadeen laamiga waxayna u socdaan tuunalka. Maayarka ayaa ku baraarugay xaaskiisii oo maqan, wuxuuna soo baxay isagoo raadinaya. Aakhirkii wuxuu ka helay laamiga oo si xoog ayuu baabuurka u soo geliyey. Si kastaba ha ahaatee, kuwo kale oo soo laabtay ayaa ka hor joogsaday inuu kaxaysto. Martha waxay weydiisay duqa magaalada inuu daalan yahay iyo in kale. Marka uu u jawaabi waayey, waxay weydiisay inuu doonayo inuu ku soo biiro, waxayna dareentay inuu geeri qarka u saaran yahay. Iyadoo si degan ula hadlaysa, waxaa ka baxday naftii, wuxuuna ku biiray kuwii soo laabtay. Dhanka kale, guriga Ishaam iyo Salfine wuxuu weli isku dayayaa inuu baxsado. Hooyadii waxay doonaysaa inay iska fasaxdo, balse Ishaam waxa uu ku adkaysanayaa inuu ilmahan weligiis haysan doono. Intay hadlayeen, Salfine waxa uu ka soo booday balakoonka dabaqa 2aad, waa uu kacay wuxuuna raacay nin ka mida kuwii soo noqday ee isaga sugayey. Ciidamada oo ka falcelinaya qaraxyadaasi ayaa waxa ay kaga jawaabeen in dadka soo laabtay ku buufiyaan gaas kiimika ah, taasoo keenta koomo joogto ah. Kadib markii uu ku hagay qaar ka mida dadkii dib u soo noqday ilaa tuunalka, Mathi waxa uu dib ugu soo laabanayaa. Rajal oo walwalsan wuxuu u sheegayaa wax walba oo dhacay maalintii uu shilka baabuurka galay, wuxuuna xasuustay inay isdagaaleen oo si carale u kaxeeyey baabuurka. Markii uu guriga ku soo noqday, Rajal waa la weysan yahay, markaas buu raadiyey iyada, wuxuuna ogeysiiyey in Mathi iyada raadinayey. Markii uu shilka dhacay, Rajal waa ay ooyday, waxayna soo raacday tuunalka iyadoo ilmeynaysa oo dunkanaysa oo nabdaadinaysa ka hor intuusan ku dhex anban mugdiga. Subaxnimadii, ciidamada ayaa qaaday meydadka dadka soo laabanaya ee koomada ah. Muuqaalkii ugu dambeeyey, meydadku waxay dul saarnaayeen qabuuraha waxayna u baaba'ayaan si tartiib ah. Filinkan ayaa muujiyey inaysan macquul ahayn soo laabashada dad dhintay si ay nolol 2aad u qaataan ulana falgalaan deegaankooda.